كولو ونكسن داوو دي يالدامان تيم با كسو دوا دا برامج كا قبانا همان تا او دين كيما نايا مغالا دا منيا پوليس غوبل كا منسو تا قدبا برامج كا تكو داوان دون تان وحاكم دا سودان او بربورتا يدو دقال كو غلاي تو دبات كيلا با سعودية او لغي داد لغسو بدبادية سودان يدو دارل اي كمي ديهن مريكن كاية بريتان اي يغونا لسو دبلوماسيين تا iyo muwaadiniintooda ku xayiran waddanka suudan dowladda soomaaliya oo sheegtay inay iska caabisay weerar xooggan oo kooxda al-shabaab ay ku qaaday degmada masagawaa ee gobolka galgaduud qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena qubanaha maanta cid wanaagsan daawadayaal mar kale aan ku bilownay ciidamada wadanka suudan ayaa waxa ay sheegeen in maraykanka ingiriiska faransiiska iyo shiinuhu ay diblomaasiyiintooda iyo muwaadiniinta kaleba ka daadgurayn doonaan magaalada khartuum saacadaha soo aadan iyadoo xabado teltela laga maqlayo magaalada caasimada khartuum kadib markii ay burburtay xabad joojintii labada dhinac u dhexaysay xabad joojintii saddexda maalmood ahayd ee lagaga dhawaaqay suudan ayaa noqotay mid burburtay labada dhinaac ee iska soo horjeeda ayaa sheegay inay gacan ka geysan doonaan daadguraynta ajaanibta ciidamada sudan ayaa sheegay in ay isku dubaridayaan dadaalada lagu daadgureynayo muwaadiniinta mareykanka ingiriiska shiinaha iyo faransiiska iyo diblomaasiyiinta ku sugan wadanka suudan milatariga ayaa sheegay in taliyaha ciidamada jenaraal cabdelfatax al burhan uu la hadlay madaxda dalal dhowr ah oo codsaday in si nabada muwaadiniintooda iyo diblomaasiyiintooda looga soo daadgureeyo waddanka suudan su-aalo ayaa layska weydiinayaa sidaay u dhici karto daadguraynta tirada badan ee muwaadiniinta ajanebiga iyadao uu xiran yahay garoonka caalamigaee diyaaradaha ugu weyn wadanka suudan dhinaca kale sacuudiga waxaa gaaray dad ajaanib ah oo laga soo qaaday wadanka suudan markabay la socdeen muwaadiniin sacuudiyaan iyo muwaadiniin kale ayaa ku xirtay

ugu yaraan koob iyo toban qof ooay odayaal ku jiraan ayaa ku dhintay weerar ay kooxda al-shabaab ku qaaday degmada masagawa ee gobolka galgaduud ciidamada dowladda ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar culus oo ku bilowday qaraxyo oo maleeshiyada al-shabaab ay ku bartilmaameedsadeen saldhig ciidan oo ku yaalla degmada masagawa sarkaalla ka tirsan ciidamada ayaa v o a u sheegay in ciidankoodu uu khasaarey gaarsiiyey maleeshiyadii weerarka soo qaad ayna dagaalka ku dileen toban iyo siddeed ka tirsan kooxda al-shabaab dhinaca kale al-shabaab ayaa sheegatay in degmada masagawa ay si buuxda ula wareegtay halkaasina ay ku qabsatay gaadiid dagaal iyo hub weerarka masagawa ayaa yimid maalin uun kadib markii hay-adda nisa ay sheegtay in howlgal qorsheysan uu dhacay habeennimadii khamiista ay ku dishay labaatan ka tirsan maleeshiyada al-shabaab oo ku sugnaa gobolka shabeellaha hoose nise ayaa war quraal ah ku sheegtay in howlgalka oo ay gacana ka geysteen dalalka taageera soomaaliya uu ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanka ugunji iyo mubaarak inka badanna saddex kun oo qof ayaa laga daadgureynayaa magaalada belgarod ee wadanka ruushka magaaladaasi oo xuduud la leh wadanka ukrein arintan ayaa imaneysa kadib markii magaalada laga helay walxaha qarxa laba maalmood un kadib markii ciidamada dagaalka ee ruushku diyaarad ay leeyihiin ay bam si qalad ah ugu dhufatay magaaladaasi khubarada milatarigu waxay go-aansadeen in walxaha qarxa ee magaalada laga helay la geeyo meel cidlaha si loo qarxiyo gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in la go-aansaday in laga guuro toddobiiyo toban guri oo ay ku nool yihiin saddex kun oo qof iyadoo dadkaasina la siin doono guryo ku meel gaara khamiistii diyaarad dagaal oo ruushku leeyahay oo ah noocaa loo yaqaano suqooy tetifo ayaa si lama filaana hub ugu dhufatay belgorod waxaana qaraxii dhacay ku dhaawacmay saddex qof sida ay sheegeen saraakiisha ruushku ilaa iyo hadda ma cadda in labada shil ay xiriir leeyihiin iyo in kale ugudambeyntiina jaban ayaa maanta ku amartay ciidamadeedu inay u diyaar garoobaan sidii y usoo ridi lahaayeen gantaalaha kuuriyada waqooyi kadib markii piong yong ay sheegtay inay diyaar u tahay inay hawada u dirto gameedkii ugu horreeyey ee waxbasaasa in biong yong ay hawada sare u dirto gantaal waxay u baahan tahay gantaal riddo dheer kaas oo kuuriyada waqooyi laga mamnuucay oo qaramada midoobey ka mamnuucday in ay adeegsato wasiir ka tirsan jaban oo lagu magacaabo yezukazu hamada ayaa u sheegay ciidamada dalka in ay suurtagal tahay in la burburiyo gantaalada ridada dheer iyo kuwa kale ee ka imaanaya kuuriyada waqooyi sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga hamaada ayaa ciidamada faray inay fuliyaan tallaabooyin lagama maarmaana si loo xadido waxyeelada haddii uu soo dhaco gantaalka kuuriyada waqooyi sanadihii labada kun labiyo tobankii iyo labada kun lix iyo tobankii kuuriyada waqooyi ayaa tijaabisay gantaalo ay piong yong ugu yeertay dayax gacmeed labada gantaal ayaa dul maray gobolka okinawa ee waddanka jaban warbaahinta jaban ayaa sabtidii sheegtay in wasaaradda gaashaandhigga ay soo saartay amaaro isku mid a oo la mid ah kuwii sanadkii labada kun labiiyo tobankii biyong yong ma aysan sheegin taariikhda ay hawada u dirayso dayax-gacmeedka iyadoo hogaamiyaha kuuriyada waqooyi kim jong-un uu sheegay keliya in dayax gacmeedka la diri doono waqtiga la qorsheeyay haatana haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha kooxda kubadda cagtay arsenal ee habeenkii xalay aha jilbaha dhulka loo dhigay mar kale كدي مركي عيار أذق وجري هذا يكل عيار تيك واحد أو صوت همتن لوع اللي هي سدح إيو سدحة عيار تن أيه أمه قتيم مر إن واحد أو كبدة عقدة أرسنال يجيبه هم بس سدح ذا دم تا لبق يو وحبا لجو بلابي كواحد أو كبدة أرسنال أو دق الشاسي اللي جد اللي وليبه جول ككواد اللي هي أو وكليه أرسنال يا كان كهري waxa ay dhumisay iyo kii kasii horeeyaba afar dhibcood oo labadii kulana kan ka horreeyey barbarro ayay soo gashay kulankanina waxa uu ahaa mid aada muhiim ugu ah laakiin mar kale ayay kooxdu bariiqatay oo sagaashankii daqiiqo ciyaartu saddex iyo saddex ayay kusoo gabagabowday inkastoo weliba ciyaarta oo afar daqiiqo oo keliya ay ka dhiman tahay kooxda arsenaal saddex iyo hal lagu hogaaminayay laba daqiiqo dabadeed ayay laba gooloo degdega helaen sidaasina ciyaarta saddex iyo seddex barbarro ah أي أوجسو جب جب وذي قعد أكو بدأ أرسنال يا سيد حديث كورونا يوجودنا بيسير لو لحد يا رهان كشي أيانا لم ده يدو إيه كو حدا لبك كلن وحرير سكستوي تابا قعد أكو بدأ أرسنال رجدي كقبتي هن شدة كودن أيها تن أم وقتا مد عال كسي رعيسة قعد أكو أو كوب كيكو حفل تميان أي أربعة صوص عطافود إسوق guriga kooxda kubada cagta ee manchester city rajada keliya ee arsenaal haysato waa in ay dib boorka iskaga jafto kulankaasi badiso kulamada dambe ee ka dhiman horyaalka wadanka ingriiskana aan laga guuleysanin taasi oo dabcan u muuqanaysa mid aada u adag marka gurigaaga ae southhumpton barbaro kugu celiso rajada laga qabi karo inaada manchester city gurigeeda kusoo badiso aada iyo aada ayay u liidataa taagieryaashaa kooxda kubadda cagta ee arsenal ayaa haatan u muuqanaya kuwo ka raja dhigaya hanashada horyaalka waddanka ingiriiska oo maalmihii lasoo dhaafay ay aada u rumaysnaayeen waxaa haatan muuqanaysa ciyaartoyda iyo macalinka kooxda arsenaal in khibra darro dhinaca hanashada koobabku ay soo food saareyso islamarkaasina ay xamili la-ayihiin culayska kulamada ugu dambeeyay horyaalka wadanka ingiriiska taasi oo manchester city sida la sheego iyada aan wax culaysa ku haynin maadaama afartii xilli ciyaarada lasoo dhaafay saddex ka mida ay koobka horyaalka wadanka ingiriiska iyagu ku guuleysteen dad badan oo ciyaaraha falanqeeya ayaa haatan u badinaya in lasoo gaaray waktigii manchester city mar kale ay koobka ku guuleysan lahayd haddaba la arki doonay haddii arsenal ay boorke iska jafto kulanka arbacada manchester city ay la ciyaarayso kulamada kale ee maanta horyaalka waddanka ingiriiska dhacayna waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee fuolham ayaa laba gool iyo hal oo dirqi ah waxay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee lidis united kooxda lidis oo toddobaadkii hore guuldaro xanuun badan gurigeeda kooxda liverpool ay ku gaarsiisay ayaa haatan looga cabsanayaa inay ku noqoto ciyaaraha heerka labaad ee waddanka ingriiska lidis oo indhaweydba guuldarooyin la daalaa dhaceysay ay taageerayaashoodu haatan u muuqanayaan kuwo ka rajo dhigaya in ay sii joogaan horyaalka waddanka ingiriiska waa hagaag dawadel gud ahaana barnaamijkeena kubanaha maanta inta ayaan kusoo gaba gabeynaya tan iyo kulan dambe waa masca dwd ku dhaafaya sidaa iyo cid wanaagsan